shirkan jaraa'id ayaa waxaa looga hadlay xaaladaha abaareed ee haatan dalka ka jira, iyadoona ay ka qayb galeen madaxda maamul goboleedyada dalka, mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubno matalaya baayasha caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo goobta hadalka jeediyay ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in la badbaadiyo dadka rayidka ah ee abaarta saameynta ba'an ay u geysatay ee ku nool gobollada dalka. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha maamulka Puntland oo ku hadlay afka mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka, ayaa sheegay in dadka iyo duunyada gobolladaasi ku nool ay abaarta saameyn ba'an ay ku hayso. Meeshii ay ka suurtagal tahay in loo weeciyo dhinacaas waxaa waaye badbaadinta iyo bini'aadamnimada in loo weeciya dadna, halkaas ayaa maxuu ahay maanta ay tahay meesha ummadda maxuu ahay muhiimadda ugu koobaad iyo diiradda la wada saaray. Halkaas ayaan rabnaa in maxaan ku yaraa loo istaago dowladda federaalka iyo maxaan ku yaraa dowladaha xubinta ka inta baqwaatii laga hadlay intii karaarkooda ah ayay u istaagi doonaan. Guddigaasi haad qaran ee la sameeyey waxaa loo sameeyey waxay tahay inay coordination sameeyaan caalamka lala xiriiraan Soomaalida deegaanada iyo qeybaha kala duwan bulshada ay la xiriiraan hay-adaha samafalka ay la xiriiraan, laakiin dadka in loo gurmadaayo mustawo kasta dhulkuna isu duruufo maaha, isu maxaan ku raadaayay ma aha maxuu ahaa maysid guddiga waa tii hadda uu ku dhawaaqay baabal ay ku qoreeday wasiirka uu sheegay. Waxaan rabaa halkaa in aan ku kordhiyo oo keliya ra-iisul wasaare ku-xigeenka jamhuuriyadda federaalka Mudane Maxamed Cumar Cabte inuu noqdo qofka maxuu ahaa chief coordinatorka ama xiriiryaha guud kasii noqonayo guddigaas heerka qaran ah. Ayaana prime minister ku-xigeenku sarkaalka dowladeed oo xafiiska prime ministerka oo maxaan kula coordinate garaynaayo arrimahaas inuu prime minister ku-xigeenku noqda haddii aad la yihaahdo guddiga marka in lagu biiriyo haddii aad yihaahdo prime minister ku-xigeenka isaga ayaan noqonaya maxuu ahay qofka maxuu ahay xiriirintii iskuudu politika tiimkaasi heer qaran ee ka kooban jamhuuriyadda oo dhan odayda ugu noqon intaa kadib qodobka la sheegay ee koowaad labaad waxaa weye qodobka muhiimka ah ee ah inaan wixii xoogii xoora aan haysana aan dhinaca geyno. Qodobka saddexaad waxa weye dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyadooda waxay la imaan doonaan contributionkooda intuu doonaa le kaa isagoo wada ekaan doono baahida ku wada kaamili doono, laakiin kan dowlad ahaan ka dowladda federaalka iyo maamulad waxaan la imaan doonaa maxuu runa waxaan ganacsatada iyo dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in ay ogaadaan maanta inay tahay maanta loo baahan yahay wixii oraa soo bixiyo dowladdu lacag meel u taala maaha, lacagta dadweynaha ayay ku xisaabintaa. Marka haddii maxaan ku dhahdaa cashuuraadka qaarkood waxyaaba yar ugu daro oo loogu magacdaro abaarta isla markaasna sanduuqaas guuniga oo abaarta aan ku ridi doono ay timaado in maxaan ku yaaday ganacsatada ay dulqaadka ay dulqaad ay ka yeelato. Haddii shaqaalaha dowladda in ka mid a mushaaraadkooda laga dhigmo oo laga jaraayo tirada iyo cadadka iyo toban noqonayaan guddiga ayaa tilmaami doona ayadana in loo wada dulqaato. Sidoo kale safarada iyo jidadka dadka nagu Soomaaliyeed qof walba Soomaali ahay wixii uu cunto bixin kara inuu bixiyo wixii dowladdu ay weydiisatana inuu bixiyo. Waxaa sidoo kale qurbaha dadkeenna walaalaha majuurta Soomaaliyeed ayaa iyana baaha qeyb weyn ka ah inay u istaagaan duruufaha gaarka maanta dalkeena ku jiro. Siyaasaddii iyo abuurihiina dhinaca ayay ka socdaan, dhinaca kalena inaanu ku mashquulno keliya siyaasadda iyo abuureheeda aan ku mashquulno dhinaca muxuu ahaay bini'aadamnimada iyo dadkeena duruufaysan ee baadiyaha fog ku nool na inaan ka warqabno nolosheedana aan waxa. Intaas waa inta ugu guudsan hay-adaha iyo dalalka saaxiibada iyo kuwa walaalaha gaargaarna waa isu sii arki doonaa. Guddiguna dabcan waa idinla wada kulmi doonaa dhammaanteen. Dowladda Soomaaliya maanta muhiimadda koowaad oo maanta u taagan waxa waaye nafta Soomaaliga macaluusha maanta kusoo sigiyo baadalaay waa xawaaye muhiimadda koowaad waaye maanta in la badbaadiyo dadkaaskii biyada la gaaray kibaadka la gaaray abaartu sida hadda loo tara meelna abaaray ma joogtaa meel maxaa waxay gaartay macaruuray gaartay
waana ka mahadnahay ilaah
أنا أقول جوابنا
wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka ee soomaaliya mudane maxamed cabdi xayir maareeya ayaa goobta ka akhriyay baaqa ay mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee soomaaliya ay u dirayeen beesha caalamka oo ku aadan in gargaar lala gaaro dadka abaarta ay saameysay. oo dhalin karta dhimashada macaluulinta ahsan waxa ay ku dhawaaqaysaa dhismaha gudka qalan ee gurmadka abaaraha oo isku duwaya hawlaha gurmadka gargaarka abaaraha. guddiga oo isugu jira cuno ka socda dowladda dhexe ee federaalka iyo dowlad goboleedyada waxay horseed u noqonayaan si xoojinta dadaalada ay dadweynaha soomaaliyeed ee beesha caalamka u wadaan si loo fuliyo mas-uuliyadda rangaarka siyaasadeed loogala turjumo baahida dharta ummadda soomaaliyeed ay abaaruhu halakeeyeen oo ah oo u baahan badbaado dad iyo dunyo. guddiga la magacaabo wuxuu ka kooban yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee dowladda federaalka, wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka, wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka, wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee puntland, wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee jubbaland, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee koonfur galbeed, wasiirka beeraha iyo xanaanada xoolaha ee gawd, guddoomiyaha gobolka hiiraan iyo shabeellada dhexe ee hirshabeelle, iyo guddoomiyaha gobolka baraada. guddiga qaran ee gurmadka ee gargaarka abaaraha waxaa kaloo xubno ka noqonaya farsamayaqaaniin ka kala imaanaya xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, hay-adda maaraynta masiibooyinka, iyo hal xubin oo dowlad goboleedka iyo gobolka banaadir dowlad goboleed kasta iyo gobolka banaadir ay keenayso. guddiga qaran ee gurmadka gargaarka abaaraha waxa uu diyaarinayaa qorshe muujinaya baahida iyo mudnaanta howlaha gargaarka ee dowlad goboleed kasta iyo heer isudubaridka heerka. Establishment of National Drought Response Committee, the National Leadership Forum in recognition of the significance of the current drought concerns to our country and the severe impact that results in the market loss of livelihoods, food insecurity and chronic vulnerability, announces the establishment of National Drought Emergency Response Committee that will coordinate the emergency drought response activities. The committee comprises of members of the federal government of Somalia and the regional states, and will lead the efforts of the Somali community and international partners in responding to droughts to fulfill its national duty and approach the needs of drought-affected communities with a comprehensive response plan that saves lives and livelihoods. The committee is composed by the following members: the Minister of Interior and Federal Affairs, Ministry of Finance and Federal Government, the Ministry of Public Information and Federal Government, the Ministry of Planning and International Cooperation of Jubaland State, the Ministry of Planning and International Cooperation of Jubaland State, the Ministry of Interior of Southwest State, the Ministry of Planning and International Cooperation of Jubaland State, the Ministry of Planning and International Cooperation of Hirshabelle State, and the Governor of the Niger Region. The National Drought Emergency Response Committee will also have the following members that will function as the Technical Task Force: Office of the President, Office of the Prime Minister, Ministry of the Interior and Federal Affairs, the Disaster Management Agency, and one technical member from each regional state and the Banana Administration. The National Drought Committee will prepare a comprehensive national plan that detects the actual needs of the communities and outlines the emergency response priority for each region state and shapes an administrative national coordination plan. Qodobka saddexaad, isku tashiga ummadda Soomaaliyeed. waxaa lagama maarmaan in ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ku gurmato walaalahooda abaaruhu ay ku habsadeen, iskuna tashadaan oo sameeyaan si dhibaatadaas looro wax kastoo dhibaatadaas looro. Kaalmada ugu horeysa waxaa bixinaya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo abuuraya sanduuq u gaara guddiga gargaarka gurmadka abaara. b. ganacsatada, ururada bulshada, culimadiinta gurbajoogta, haweenka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa inay si wax ku ool ah uga qayb qaataan
National self-reliance. It is indispensable that all Somali people support emergency assistance to affected population and show collective national self-reliance to address the emergency crisis and prevent further impact to drafts. The initial response will be provided by the federal government of Somalia and regional states for a national pool of funds allocated for the drought response committee. B, the civil society, the private business companies, religious groups, diaspora members, women groups and all Somali communities are commended for their noble role in providing generous donations to affected people, and I hereby call upon you to redouble the efforts in this difficult time. qodobka afraad kaalmada beesha caalamka beesha caalamka waxaa si gaara loogu baaqayaa inay ka geystaan kaalin muuqata ka jawaabidda abaaraha dalka ka jira madashu waxay uga dilaysaa in kala guurka labada sannadood ee 2016-2017 aysan sababin in gurmadkii caalamiga ahaa ummadda soomaaliyeed u baahnayd waqtigan adag uusan ku baaqan qorshaxumo awgeed waxaanu soo jeedinaynaa in qarashka mashaariicda horumarinta loo weeciyo howlaha gurmadka degdega madashu waxay aaminsan tahay in sida keliya ay waxtar ku yeelan karaan howlaha gurmadka ee beesha caalamku ay tahay inay iska kaashadaan dowladaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed howlgalka gurmadka ururada samafalka waa inuu ku jaan go'naadaa qorshaha uu dejiyo guddiga gurmadka qaranka ee abaaraha islamarkaana maadaama xilligan haddaa dadku iyo xooluhu ku dhimanayaan waa inaanay daahin oo ku dhammaan qorshe ee si degdega looga jagaaya codsiga iyo baaqa ummadda soomaaliyeed dowladda soomaaliyeed The National Leadership Forum warns the transition of the new year 2017 should not lead to a failure of demand for an adequate humanitarian response and calls for reprogramming of current governmental activities to provide a critical life-saving support to offset any funding shortfalls. The National Leadership Forum believes that the only way the humanitarian response can be effective is to build a strong cooperation partnership with the Somali institutions through this appeal. Somali government calls its international partners to work with the government institutions at federal and regional states levels on addressing the emergency situation and preventing further impact. Emergency response activities should be aligned with the National Drought Response Committee. waxay ilaahay uga baryayeen dhammaan ummadda soomaaliyeed ilaahay ka baryayaan oo ummadda soomaaliyeed dhibaatada inuu abaaraha ka saaro oo uu colaada iyo abaaraha ka saaro oo uu siyo roob ay ku tiirsadaan xoolaha iyo dadku waxaanay ugu baaqayaan dhammaan qaybihii la soo maray dowladda dhexe dowladaha dhinacaka dowladda federaalka ganacsatada iyo dadka soomaaliyeed iyo beesha caalamka inay baaqan uga jawaabaan sidoo kale